جميع السياسيات كودنا عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يفت بالله انه قامنا يوكم ذا سراكيشة ورسياسيات كودنا يا ما انت سو قاري يغالب القبل يا حرمتو قبل كالقبل وفت قال يو قامنا يو قدومي يا ورسياسيات كودنا مركي يا ما انت سو قاري ان مقالب القبل وحال كاسي اللي قصو بيوي استانتو قبل كالقبل اوه بورها ديقان كاسي قطان دومي يا ورسياسيات كودنا يفت يسو حال اسو قلبي يا حق حرمتها ورسياسيات كودنا هاي كاسو يا si rasmi ah lagu soo bandhigayay musharaxiinta golaha deegaanka uga tartami doona urur siyaasadeedka wadani munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayo urur siyaasadeedkaas oo lagu qabtay xarunta urur siyaasadeedka wadani ayaa goorinba waxa hadalo kooban iyo weliba taageerayaashooda kala hadlay halkaasi musharaxiinta golaha deegaanka gabadha uga tartami doona urur siyaasadeedka wadani halkaas oo shacabiga reer gabadha uga maamulaan sida ballaaran ee ugu soo baxeen urur siyaasadeedka wadani waa ballan qaaday haddii ay dadkaasi doortaan inay gudan doonaan waajibaadkooda loo xirsaaray uqaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kamid ah uqaasha deegaanka gabadha iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay xildhibaanadan iska soo sharaxay xisbiga urur siyaasadeedka wadan inay ku kalsoon yihiin isla markaasina ay garab la xaadlan siinayaan xildhibaan bashiir sheekh xuseen tukaale iyo saraakiil kale oo ka tirsan urur siyaasadeedka wadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shacabiga reer gabadha uga mahadnaqayaan sida ballaaran oo maanta u soo dhaweeyeen gudoomiyaha urur siyaasadeedka wadan cabdiraxmaan cabdillaah ciro oo markii labaad sidiiran lagu soo dhaweeyey gudahanba gobolka gabadha gabagabadii waxaa halkaasi shacabnimo reer gabadha kala hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka wadan cabdiraxmaan cabdillaahi ciro oo shacabiga reer gabadha uga maamnaqay sida diiran ay u soo dhaweeyeen taasoo ku tilmaamay in shacabiga gabadha diyaar yihiin inay soo saaraan urur siyaasadeedkani wadani gabagabadiina gudoomiyaha urur siyaasadeedka wadani iyo waftigii ballaadnaa hogaamiyaha waxa u kicintimeen magaalada togo jaale halkaasoo si diiraan usoo dhaweeyeen dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba degmada togo jaale iyagoo qaasha waxgaradka iyo musharaxiinta kasoo jeeday golaha deegaanka degmada togo jaalena ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay tartami doonaan golayaasha deegaanka soo socda markii ugu horreysay gudoomiyaha urur siyaasadeedka wadani si diiraan lagu soo dhaweeyey degmada togo jaale iyo gobolka gabadha nimcaan deeg ibraahim